رئيس الوزراء حكومة جمهورية فدرال الصومالية محمد حسين روبلي أي حرقة كجري اسمها وزارة بيرها الصومالية دي بوليسي دي اعتير لغو سمييي حرون تا وزارة بيرها الصومالية أو كبر برتاي دقال دي دالك كدعي أي لغو شقين مددير وحونا رئيس الوزراء وكوبا قادية مسؤولين تا ايو شقالها وزارة دي بوليسك حرون مهيم واه دولد نمادا انجنير روبلي أي شاقة ان حكومة دي سو اي مهيمت غارة سين دون تا بيرالي دا الصومالية أو دور مهيمة كقات kobaca iyo wax soo saarka dalka maadaama hawlgaliyay xarunta wasaaradda beeraha ay soo laaban doonto doorka kaga aadan horumarka beeralayda raisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa ugu hambaliyay maalinta beeralayda Soomaaliyeed guud ahaan beeralayda dalka isagoo ku dhiirigeliyay in ay sii wadaan horumarinta wax soo saarka beeraha waxaan horta aad ugu faraxsanahay maanta oo ah maalintii beeralayda Soomaaliyeed iyo bariyo ah maalinta cuntada adduunka in aan ku faraxsanahay ka soo qayb galkii maanta ay sharaf ii tahay sidoo kale inaan halkan furo meeshan wasaaradda beeraha taariikh gaar ah ay igu leedahay hadaan idin sheego waxa kamid ah 1990kii waxaan dhiganayay jaamacadda umadda kulliyadda engineeriya teesahaygii ugu horreeyay wuxuu ahaa uriga maro degmada Jannaale ayaa waxay ku saabsanayd in loo sameeyo mini maxaa la dhahaa dam oo biixireen yar kasoo la rabo in maxaa la dhahaa degmada waxay lahayd bridge loo sameeyo mini hydraulic oo koronto dhaliyo yar loo sameeyo oo ku filan degmada iyo degmooyinka ku xigo waxaan xasuustaa qolkaas geeska xigo inuu ahaa qolkii aan ku shaqeyn jiray waagaas khubara oo waxaa joogtay Chinese ah waxaan kaloo hayaa markii la rabo in la sameeyo maxaa la dhahaa biyo xireen waxaa loo baahan yahay in aad ogaatid biyaha halkaas mari jiray muddadii ugu dambeysay 30 sano ahayd kasoo bilaaw 6-meeyadii 7-meeyadii iyo 8-meeyadii aakhirkeeda ayaan waxaan hayaa haddana gurigayga yaallo bortaatada ama faluudka mara webiga ee Jannaale taasoo cadeyn u ah taasoo noo ahayd maxal dhahaa halbeega aan ku saleyn lahayn biyaha halkaas marayo koronto ma laga dhalin karaa mise ma laga dhalin karo buuggaasna waa hayaa taasna taariikh gooni ay tahay markii wasaaraddan loo fiiriyo waxaan kale xusayaa in furitaanka wasaaraddan oo ku soo beegay markii ugu dambeysay oo wasaaraddan aan ka tago kadib in burburkii ku dhacay maantana waxa farxad ii ah in wasaaraddii aan ka tago waaga inaan dib u furo xaqiiqdii waagaas dawladdii gacanka waxay xoog saartay in beeralayda gacan la siiyo si uu wax soo saarku u kordho dadkii khubarada ahaa oo hadda anigu ugu horeeyo ku duqoway wasaaraddan waxaan ka rajaynayaa inay dib u soo noqdaan aqoontoodii farsamada aqoontoodii maxaa la wax soo saarka dadka shabeelooyinka iyo jubooyinka ku leh beeraha gacan lagu siiyo oo la siiyo tababaro si ay wax u soo saartaan Firdaws Ahaway Star TV Muqdisho